بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توه عنو منعكسنا داوديال كسر دواده وروحي ذلك يدبده ينقصو جاري أو يديك جاي معنا يا استوديوها كالسن تي في مجال ذا نيروبي وركنا وحى سوجدنا يعني جو أه أويس محمد نورا أويس فودي داوديال قطب ذا إنه وركا كهينا وحى كمدا دولة الصومالية إيو مدوغا أفريقيا أو كبدا هلا قرش الحريرة كبحتان كأمي صوم الصومالية maamul goboleedka Puntland oo si cad ugu hor yimid go'aankii ismada Puntland ee xalka lagu raadinayay xiisadda magaalada Boosaaso dawladda Mareykanka iyo dawladda Ingiriiska oo diiday inay bixiyaan dalab lacageed oo dawladda Soomaaliya ay dalbatay si loo sii wado doorashooyinka Soomaaliya faafayn kala duwan oo ka soo baxaysa qarax ka dhacay magaalada marka ee gobolka Shabeellaha Hoose dawladda Finland oo lacag dhan 7.65 milyan oo lacagta euro ah ugu deeqday in lagu maalgeliyo waxbarashada caruurta Soomaaliyeed daawadayaal qodobada wararka caalamkana waxaa kamida dawladda Mareykanka oo gacanta ku dhigtay hub iyo saanad iyo sidoo kale shidaal ay leedahay dawladda Iran daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV hase yeeshee ku soo dhawaada qadar adeega bulshada ogaysiis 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 waxa la idin ogaysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay wuxuuna diyaar idin kula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyay tayo leh ribana aan saarnayn wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado hadda qaado kusoo dhawaada dukaanka Doctors Furniture ogaysiis muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow waxaa la ogaysiinayaa in Dr. Cali Muxuu Aweys oo ah dhaqtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud xanuunada urku jirta xanuunada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho dhaqtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garoway dadka doonaya la kulanka dhaqtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Boondheere dhabarka dambe ee wasaaradda boosta isgaarsiinta waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic Muqdisho ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garoowe الحمد لله إلهي وحبذن بذن أيه إن لسه كل مية دد بذن إلهي قعنتين الدواء أيه إلهي وضري وحن لي رن مقدشو يا جارك يا قبل الله دل كبا إن أنكو سكنا هم قال هذا مقدشو مد عيمن مد داس عيمن وأكوش إذا شيء كرا إلا شن يتبانك بشة ربي تبانات بل أيه نجوي دونا هذا الله إدمو بشة كدب waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro isbitaalkeena ku yaala Nairobi asna International Hospital yiraahdo ayaan soo xareeg jari doonaa hadduu Alle idmo wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xadidan taleefannada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda dawladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa diiday inay bixiyaan dalab lacageed oo dawladda Soomaaliya ay dalbatay si loo sii wado doorashada dalka Soomaaliya qodobkani waxaa eegaya Zaki Ibrahim Ingiriyaasha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiyay Soomaaliya Colin Kerwinch ee Kate Foster ayaa dib u ka muujiyay qoontada haweenka 300% doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya shir saxaafadeed ay si wadajir ah u qabteen labada danjire ay kaga digeen in muranka ka taagan doorashada uu sabab u calaad ka dhaca dalka taasoo aan idin ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilacsan waxaa soo jeedinaynaa wixii cabashada uu jiray in loo maro hab wada hadal iyo nabadgelyo ay tirkooleen oo ah sahayaha xilka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya waxay labada danjir sheegeen in maamulka filo Soomaaliya xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya midowga musharaxiinta iyo kulamo la yeesheen ay ku wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshado oo dan dadweynaha laga hormariyo mid siyaasada labada danjir waxay cadeeyeen inay iska diideen codsi maalgelin doorasho oo kaga yimid dawladda Soomaaliya
oo lagu dalbanay 2.7 milyan ilaa laga xaqiijiyo sida lacagtaas loo isticmaalayo in lacagtaas diiwaangelinto musharixiinta lagu shubo xisaabta mideysan ee bangiga dhexe lana ogaado halkii ay ku baxayso lacagtaasi waxaan cadeynaynaa in lacag aanan ogaan kirin halka ay ku baxayso aanan bixin kirin mas'uuliyad ayaa iga saaran ka din jir ahaan la socda inaan isha ku haayo waxa lagu bixinayaa lacagta UK waa lacagta ay bixiyeen dadka canshuur bixiyaasha Ingiriiska ee Tricket Foster oo ah din jir UK waxay xusaninay maqleen wararka sheegaya in musuqmaasuq uu hareeray nidaamka doorashada in ka walaacsan yihiin in habka uu ku daahfurmay ee aan loo dhameyn ee saameynta ku yeeshana ka xulista xildhibaanada mar wax laga weydiiyey waxa laga yeeli doon waxbana la tuunsan yahay inay alshaab xiriir la leeyihiin laga yaabo inay doorashada soo galaan ay labada danjir hoosta ka xariiqeen in daafurnaan doorashada la socodka musharaxiinta iyo xaqiijin dr tamay ay muhiimta in taas mas'uuliyad ka saarantaa gudiyada doorashooyinka inay hubiyaan dadka kuraasta u tartamaya gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah ayaa duq magaalo ka noqotay magaalada Portland ee dalka Mareykanka qodobkani waxa eegaya Axmed Xasan Ibraahin Golaha deegaanka ee magaalada South Portland ee gobolka Maine ee dalka Mareykanka ayaa gabar Salhaan ka soo jeeday dalka Soomaaliya u doortay inay noqoto duqa magaalada. Deeqa Cabdi Dalac oo ah gabar Soomaaliya ayaa loo doortay xilka duqa magaalada South Portland oo ah magaalada afraad ee ugu weyn gobolka Maine waxana guusha gabadhan si weyn ugu farxay una soo dhaweeyay Soomaalida ku nool dalka Mareykanka. Gabadhan Soomaaliyeed ee noqotay duqa magaalada South Portland ayaa horey ugu mid ahayd 7 xubnood oo la soo doorto oo ka kooban yahay golaha deegaanka ee magaaladaasi Deeqa Cabdi Dalac ayaa noqonaysa gabadhii ugu horeysay ee soo gulooti African Somali Muslima oo qabata xilka duqa magaalo ku taala dalka Mareykanka waxayna guusha gabadhan ay wadada u fureysaa Soomaali badan oo dalkaasi ku nool Gabadhan Soomaaliyeed ee noqotay duqa magaalada South Portland ayaa dalka Mareykanka waxay gashay sanadkii 1992kii gabadhan oo ah aqoonyahanad waxbaratay ayaa sanado badan u adeegaysay dadka ku nool magaaladan ay hadda duqa ka noqotay sidoo kale waa qofkii ugu horeeyay ee Soomaali Mareykanka oo xid noocan oo kala ka qabta gudaha dalka sida ay qabaan hoggaamiyasha cusub ee Mareykanka koox tababaraha oo taageerta soo galootiga qaxootiga iyo sidoo kale musharaxiinta kala duwan ee u taagan xilalka dawladda Deeqa Dalac oo waa qofkii ugu horeeyay ee madaw ah isla markaana muslima oo loo doorto golaha deegaanka ee Comfort Poland ee gobolka Maine 2018kii hadda waxa ay noqotay duqa magaalo Gabadhan oo 23 sano jir ah xil ayaa lixdii xilibaan ee kale ee golaha deegaanka ay u soo kordhiyeen jagada duqa magaalada maalintii Isniinta kadibna waxa dhacday xafladii calay masaarka oo ay ka soo qayb galeen xubnaha ka socday bulshada deegaanka ee Soomaalida iyo Soogalootiga sida ay sheegtay Portland Press Helen xafladan ayaa waxa ka mid ah duco furitaan oo warkacayay Cabdullaahi Axmed maamulaha dugsiga sare ee Deering ee Portland ahna gudoomiye ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee Maine sida ay sheegtay Press Helen doorashada gabadhan waxay calaamad u tahay dhowr arrimood oo muhiim ah oo ka dhacday magaalada doorashada gabadhan waxay calaamad u tahay dhowr arrimood oo muhiim ah oo ka dhaca magaalada qiyaasi 900kiiba cadaana gobolka ugu cadcad ee dalka marka loo eego xogta tirakoobka ee dalka Mareykanka Gabadhan waxay sii wadi doontaa shaqadeeda joogtada ah ee xildhibaan iyada oo ay ku kordhi doonto mas'uuliyadda socodsiinta shirarka golaha iyo sidoo kale hoggaaminta waxqabad kasta oo magaalada oo dhan waxay heli doontaa lacag dhan 3,000 oo dollar oo la mid ah tan dhammaan xubnaha kale ee golaha iyadu waa gudoomiyaha guddiga isbahaysiga xuquuqda soo golootiga ee gobolka Maine xubin ka tirsan guddiga sanduuqa haweenka ee gobolkaas horena waxay u ahaan jirtay maareeyaha barnaamijka xarunta caruurta murugada leh si loogu magacaabo dhowr ka mid ah liiska dheer ee iska waxa uu qabto iyo door ku aadan u doodista bulshada ee ay qabatay gabadhan markii ay qoyskeedu ay ka tageen Soomaaliya waxay u safartay Talyaaniga Ingiriiska iyo sidoo kale Kanada ka hor inta aanay degin Atlanta
كون سيال بغو سياشن لبدي حال كاس وايكو بيرتي مهاجرين كلا او سوماليا سي ايو بلودو ابابلكو حقوق دعود بحنتا بلك الدنبي وحيو قورتي قبل كامين واي شقا ديدو ودودستا اي كاسي ودي لنعي بدن حسيشي مالين تيسن انتا ايا لو علي مساري ان قبدن اي تهي دوغ مغالو dowladda Soomaaliya iyo midowga Afrika ayaa ka wada hadlay qorshe la xiriira ka bixitaanka ciidamada AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya faafaynta warkani waxaa eegaya Maxamed Cabdullaahi wasiirka wasaaradda gaashaandhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Haaji ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika kulanka waxa uu ku qabsomay aalada fogaan araga Zoom meeting ayaa looga hadlay qorshaha ay dawladda Soomaaliya kula wareegay lahayd amniga guud ee dalka iyo qorshaha bixitaanka AMISOM sidoo kale intii kulanka uu socday ayaa waxaa diirada lagu saaray sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u hoggaamin lahaayeen howlgalada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab wasiirka gaashaandhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Haaji ayaa tilmaamay in dawladda Soomaaliya ay dadaal xoog leh gelisay tababarida iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka isla markaana ay dawladda ka go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kulankan ayaa dawo socday kulamo midowga Afrika iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay ka yeelanayaan xaaladda kala guurka ciidamada oo qorshahooda muddo soo socday isla markaana ujeedka uu yahay in ciidamada xoogga dalka أي أمني كلا وريجان عيدا من ميدو أفريقيا أمسون محمد عبد الله درحين كلسن تي في مقدش مامل قبلت كبلان أي سعد وجهر يميت قان كي اسمه بلان حال كل وجر هذين أي حصدا مجال ذا بوساسو ففاينت وركنه وحينص ودرتي وريها يجا بلان عبد الله مدحتويد بنتلان أي سعد وجهر يستغض بضي أي سو سارين سمد بنتلان قواز وحل لوجر عادين أي خلاف كرشي حلك قياس تمدحينا بنتلان وكسر مي أجسما عيد ماذا ياد بي إس إف تا مدير محمد عثمان ديانوم ورسح فذك صوب بعد مدحتويد بنتلان أي وحل لوجش يجن عيدن بي إس إف تا يكمل دهين لفرابر كي أدى أمنك بنتلان أي نكقيب قاتان سجود أمن وجود بنتلان قارها للدجالن كالشباب islam markaana dawladda Mareykanka ay si gaar ah ugu taageerto BSF-ta dhinacyada tababarka iyo qalabka ciidamada qodobada ugu weyn ee madaxtooyada Puntland qaadacda ayaa wuxuu u yahay in hubka iyo gaadiidka dagaalka ciidamada BSF-ta uu yahay mid uu si shakhsi ah u leeyahay gaasimaha xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan Diyano taasina ay dhaawacays dawladda iyo xasiloonida Puntland ciidanka BSF-ta waxay ka mid yihiin laf dhabarta ee adab amniga Puntland iyagoo ka qayb qaata sugidda amniga guud ee Puntland gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab dowlad mareekanka ayaa si gaar ah u taageersa BSF ta dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidamada ciidanka BSF ta hantidooda oo la hub gaadiid guri ay agab kalaba waa hanti ay Puntland shacabkooda leeyihiin ayna u soo dhinteen una soo dhaacmeen tiro fara badan oo nafto horeyaal ah iyagoo difaacay amniga dowladnimada iyo umad Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa reer Puntland sida darteed waa nasiib dar inay qayb ka mid ah isimada Puntland ee baraha bulshada ku faafiyaan qoraal dhaawacaya maslaxada iyo mustaqbalka Puntland ay u sheegeen in hubkii hantida ciidamada amniga bulshada uu si gaar ah u qaataa gaasimii hore arintaas oo meel ku dhac ah sharafta iyo waliba dowladnimada qatar weyn gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland dhiirigelin u sameeyayna musuqmaasuqa iyo boobka hantida dowladdu uu masuulka ka yahay shacabka Puntland ayaa lagu yiri war saxaafadeed sidoo kale Puntland ayaa farta ee gaasimaha xilka laga qaaday balse aan wareejinay BSF ta Maxamuud Cismaan Diyano inuu sidoo ugu dhaqsiha badan la u wareejiyo dhammaan hantida hay'adda BSF ta kuna wareejiyo ciidanka BSF ee gaasimaha cusub dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya isagoo dhowray dastuurka sooyaalka dowladnimo ee Puntland waxa ka go'an ilaalinta amniga xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo sareynta sharciyada ayaa lagu soo gabagabeeyay war saxaafadeedka dowladda Finland ayaa ugu deeqday lacag dhan 7.65 milyan oo lacagta euro ah si loogu maalgeliyo waxbarashada caruurta Soomaaliyeed qodobkani waxa eegaysa Bilan Cabdullaahi Finland ayaa deeq lacageed oo dhan 7.65 milyan oo euro ugu deeqday waxbarashada Soomaaliya lacagtaas oo noqon doonta maalgelin weyn oo lagu sameeyo waxbarashada Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdi dhexe ee Soomaaliya oo muddo 7 sano ka hor ah
warsaxaafada si wada jir ah u soo saareen dawladda Soomaaliya Finland UNICEF ayuu wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Mudane Cabdullaahi Abuukar Xaaji ku sheegay inay qayb ka qaadan doonto waxbarashada caruur badan siin doonto fursad waxbarasho. Xafiiska UNICEF ee Soomaaliya ayaa sheegtay in barnaamijkan dejinaya yoolal higsi oo lagu laba jibaaraya isdiiwaangelinta dugsiyada hoose, horumarinta tayeynta waxbarasho, iyo xoojinta awoodda howlgalayaasha dowladda si loo gaarsiiyo waxbarasho caruurta loo siman yahay ee Soomaaliyeed. In ilmo kasta la siiyo fursad uu wax ku barto waa maalgashiga ugu wanaagsan ee qaran kasta uu samayn karo. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb weyn ka nahay dadaalkan Soomaaliya, ayay tiri hay'adda qaramada midoobay ee UNICEF. Safiirka Finland Pekka Tiapola ayaa xusay in dalkiisa uu aad ugu faraxsan yahay in uu bilaabo iskaashiga ay la leeyihiin UNICEF si ay uga faa'iidaysto caruurta Soomaaliyeed. Bil Cabdullaahi Roro, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax ka dhacay magaalada marka ee xarunta gobolka Shabeelaha Hoose. Warbixintani waxaa inoo soo diray Sayid Cali. Dabarka dambe ee saldhigga booliska degmada Marka halka lagu magacaabo suuqa Dhoweyda ayaa lagu tuuray saaki Bamgacmeed, waxaase jira khasaare ka dhashay. Laamaha amniga ayaa gaaray goobta waxaana ay ka bilaabeen baaritaano kala gedisan. Waa markii ugu horreysay muddo sanad ah kadib oo magaalada Marka lagu tuuray Bamgacmeed noocan oo kale ah. Waxaa jira khasaare ka dhashay qaraxaasi, ilaa iyo labo qof oo shacab ayaa dhaawac ka soo gaaray Bamgacmeedka lagu tuuray suuqa Dhoweyda ee degmada Marka. Dhaawac labada qof ayaa la gaarsiiyey isbitaal ku yaala magaalada Marka. Goobta lagu tuuray Bamka ayaa ah meel inta badan isku yimaadaan dad murqmaalata ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi ay marayeen qaar ka tirsan ciidamada ammaanka degmada Marka. Ciidamada ammaanka ayaa weli wada baaritaano, ma jira faahfaahin ilaa hadda ay soo saareen. Sayid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, degmada Marka, gobolka Shabeelaha Hoose. Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV studiisa magaalada Nairobi. Iminkana ku soo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa gacanta ku dhigtay hub iyo sidoo kale saliid ay leedahay dowladda Iran. Qodobkani waxaa eegaya Baashi Cumar Ismaaciil. War qoraalah oo ka soo baxay waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada badda Mareykanka ay la wareegeen hub shixnad saliid ah iyo laba markab oo laga leeyahay Iran. Washington ayaa dhigeeda dahraan ku eedeysay inay shixnadan ay la damacsanaayeen inay gacanta u galiyaan dagaalyahanada xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Warku waxa uu intaa ku darayaa in hubkan oo la qabtay uu ka kooban yahay 171 gantaal oo ah nooca balaastikada ah iyo tiro ka mid ah gantaalada halidka taangiyada. Sidoo kale waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sheegtay inay la wareegeen ku dhawaad 1,000,000 oo fuusto oo saliid ah. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa bayaankeeda ku xaqiijisay in waxa dhacaya ay muujinayso awoodda ciidamada Mareykanka ay u leeyihiin ka hortagga qalqalgelinta Iran ay ku hayso gobolka ee ku aadan hubeynta kooxaha argagixisada. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi. Waa tahay daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV studiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal, iminkana ku soo dhawaada xubintii xiisaha gaarka ah lehed ee Kalamaan. Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa Kalamaan. Haddii aad kululaato, hala boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa Kalamaan. Wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanayee, ha ka soomin dhagayste, dadku waa Kalamaan. Intaasi waa kaftan waane, markana ku soo dhawaada xubintii Kalamaan. War Kalamaan, gabayada ninkii tiri og waa laga dhagaystaahe, adigoo dhexsii wada hadday qora ku taagtaagto, maansadoo dhan iyo heesaha lagu ciyaaraahe. Jacbur iyo haddii aadan weynta xakalaaf sheegto, inta la isku budo daro cagtaa lagu walaaqaahe, guux iyo qaloofaadna waa lagu maceeyaahe, daljirka u istaagaa ninkay caraqa naadaahe, shir saxaafadeed lagu qabto awrkacsiyo beena, iyo kulamo roob doonaha lagu dhawaaqaahe, waxba dhowramaysida haddii lagugu keenkeeno, suuqa lagu dhageeya murtidu ha iska qaylido. Suuqa lagu dhageeya murtidu ha iska qaylido. Ma dhahdido war bislow haddii siyaasada ku asiibtay ninja ay la siibayo kolay waa cir weyn yahay martiqaad haddii laga wacayo kulan yaroo fiican baaf ma lay karee wax cuna fuusta labadeede kamana ka ayo xeerada hadda laga qaadayne gabarta u raboodana haddii wiila hadal maago inta ildi biro uusan kaya laga ruugaaye ma qabtida tartiibtay ahayd inuu rumaystaaye culummada jacaylka faraha inay daweeyaan culummada wey aduu
adduunke caafimaadka baarte cudurada la dabar goyn aan shaqaaha lagu daro yadeega jari warmaa u jecayl maa waxaad sheegaysiinaya haddii aadan beeniyo hurayn dulmiyo meeraysiin anna aad curwayntahay sideeri naqsoo raacay riyadaadu tahay maal qabnimo shaqaadoon aadin waa turfatoor inaad hesha amarka kaa qaata musuq maasuquna kuu naqdaa boob la qarameeyey aadna aad miskiinnimo gishaayaan lagaa garane shamsoy miskiinnimadu waa wax dhan oo laysku qiyaamaye abwaan cabdinuur abshirkaas wuxuu yidhi niman yahow hablaha middaan doortay ee dooqu iga raacay xudxudo kolkaan dhahaba waa laygu dirayaaye dadka qaar inkaar qabaa jiriyo xaasid faraweyne haddii aan layn lahaa kuwa waan ka baqayaaye booliskuba way xidhaan qofkii timo yar xiirtaaye tuuga waaweynna magaaladay dhab u walaaqaane taleefanadii bay furanahayaan duhur dharaareede toorriyda laysuma ogola amase qaar weyne haddaad saqori wadatid baan cidi ku baarayne niman yahow xaqiiq lama rabee tanise waa beene tu kaloo ka daran haddaan wawga ka xariiqo iskaabulo iyo guur laysku kari waaye haasaawahoodu waa been iyo sheeke baraleeye afartaa ba iyo ta iyo ha iyo miyaan wawga ka hingaadshay afar kalena waad iga sugi ilaa guuga sagaalaade war cabdikuusawaabandee qoojashira waxa uu yidhi da'da maanta joogtiyo jacayl laysku jaanjaanye doob jeega weyn iyo garob laysku jaanjaan faahfaahin dheeraad ah miya war madaxweynihii hore cabdi sheekh maxamuud wuxuu jeediyey hadal dhiirigelin u noqon kara madaxda xafiiska isku dhejinaysa qabyo ninkeeda dhammaystira miyuu yidhi barrooy ka joog hataanyaan dhiiqa lugaha laguu gelin miyuu yidhi war haddii adan wala koo sheego ka dhibaasa dimuqraatiyad ma hogaamiyi kortaa eray war ilaahay baa nabadbaadiyey inna lafdilaal la qorsheeyey miyuu yidhi haddii aad dalka xurmeyn weyso aadna xurmeheli maysid miyuu yidhi nin aan meesha laga yimid aqoon meesha loo socdana ma garan karo miyuu mar kale ku celiyey war madaxweyne xasan sheekh hadda ka hor wuxuu yidhi macalin anigoo ahaayeen dalka meel kasta maray xaggee u socotaana qof idhahaya ma jirin balse markaan madaxweyne noqday ayaa waardiyey ilaaliyo iyo dad i eedeeyey ugu horraysay markaasaa waxaa ii caddaatay inaan eedda lagu hayga ku soo doontay nin xil qaaday hoy hoy miyuu yiri ma macalin siyaasadeed baa noqonayaa buu yidhi warenahay caafimaad ma qabtaa waxna laydinma sheegi karee warkiina adinkaa boobee baaqigiisa haddaan idiin sheego madaxweyne xasan sheekh wuxuu yidhi 2017-18 February baan gurigeega ka baxay anoo madaxweyne ah habeenkiina waxaan ku soo hoyday anigoo qof shacaba ah si wanaagsanna waan u seexday markaa xil haddaan u oomanahay maalintaasaan isku dhejin lahaa laakiin waxaan rabaayo xil iga muhiimsan inaan anigoo oday sharaf leh aad dalka ku noolaado sababtoo ah baasaboor sheeyaan uma hayso axmed xasan sheekh wuxuu yidhi xilka waxaan ka jecelahay xayaatada intaan qabo anigoo xurmiya sharaf xasilooni iyo nabad ku xashaasha dhulkayga warhadahaya kala maanay february 8 maalinkay fanatay taariikhdu wallahi habeenkaas waxbaa dhacay warnimaa siyaadi february fagaarahaan ka taageernay iyo guushan filanaynay yaa farmaajo ii geeyay iyo farax ku muusawgi faa'iidadii laga dhexlaan baaqi leeyahay fura dhagaha dunidan waa kaa fajacisaa shamsay maalinta haweenku 8 maars ay ahayde miyaa la soo hormariyey war dhagaha ii furay ku tiri warnimiya u gabartay 8 february dowladdii ay waa qoba sasiin sheega faday ma ku dhagan sataana maanto kalana madaha na furan meertaana madayo dhagaha na furan waa ka tagtayo maanto kalena afkiya na furan ay mare warana waxaan maqli jiray sidaan wax idiin dhahna haddaan hadal idiin dhacayn maxaa dhimano sugtaan darbaaxa miyaad rabtaan war sheekaba sheeka keentahay waxaa la yidhi isbitaal lagu daaweeyo dhimirka ayaagaasi miyuu gaari wata gudaha soo galay kadibna lugaa ka banjartay gaarigii kadibna lugtii si isaga beddela booloshii ka furay intuu lugtii isbeerka ahayd la soo baxayayna booloshii yaa laga xaday agaasimihii isbitaalka oo yaabanoo wuxuu sameeyo weysan ayaa mid ka mid a dadkii dhimirka lahay wuxuu ku yidhi doktoore maxaa qaldamay kadibna dhibka haysto u sheegay oo wuxuu yidhi booloshii yaa laga xaday markaasoo wuxuu ku yidhi doktoore saddexda lugood ee kale min hal boolka soo furo kadibna doktoorkii inta yaabayaa wuxuu yidhi adiguaba fiyowdahaye maxaa isbitaalka laguu keenay kadibna ninkii wuxuu ku jawaabay doktoor anigu waan waalanahaye doqon maahi warnimaa uu doqonnimo daawo mana miya uu ku wadaa war abwaan atraawi wuxuu yidhi doqonnimo lama dhayo wadna lama dawey karo warnimayow waxaadnaan aqoon ulahayn baad iska dhex gasheene qacdu dhowr nuucay u kala baxdaa qacda qashinka aruurida
مدة مريها تورطة قاعدة دتك الدشة هي قاعدة دقنتة تاسع أنا ورانا يدو أنا جور سكرت حلنا ولودي بكرة عربتنا وعي ترى الحكمة بين المشارين وراني قلفت على برنامج كده حقلاه ملحوينا فرماجة نور شرعي وليلة دقنتة وحنا يرقفك وحنا قرشينا يا برنامج عن صورة قلاهين يسوي فائدة كفيلنا يا مركو كوا سارنا وكعلنا يا مركلنا وكعلنا يا ولي أسوف فائدة كدورية نو ورولي ذلك نقول كي عندك باب النوالي قاديني ور إلا أنتك وارن قرندو بس باكو جرة ور أذورك ما له هو والي أشياء هذه لك أري قرندو مش دون إنك دي ساكورة سياسة لأن واقر رأي أذور كذي داية دلك نواكو واشه دلك عزبين إني مر هذه كرسي غير مرقبيل كلا قاضي إيجار كلا إيك إنسان قل له هو وينه أو أصل عدو دي يهون جيرين لنا دونا البحر ما يراين إنه قيل عروذان ور مالين كستان دين والي هيده وادين كده هي أنا كل سوا تاس والدي رياضات كان مدحوق والي قاعدة دقن تود النقض فمدي عبد الله دا وها لي وحو يري او قف قيلي هيا ان كان عيد قدر ان لو ديران قبا قف قيلي هيا ان كان عيد قدر ان لو ديران قبا عبد الله اني لفتك اي وان قبا اذا القدر تكتو سو قرابته كلامنا واخ سو غارسيسو غيلدودو وا بدته او كالي قدر كلامه غور داسميه مسقورسي كجره ور قمر وحيد هنسينينا اف وحني ان شو يانا نكون قلي وان هبا قف حول قدر عني ان رولا كسوين انين ولي كلامه به لان كيرت لكو دو اساق مايين ويلي اره لان كي افكلو دوان امسنان شيد ماس هرت نما وايا بانغو قدر لعقته ني سمحي نوغا غدتا ور هرت قدر قوندو هوين كفديبان ور ور ما هيسان السناتر الحاج موسى سودي يلحو او ايانت سي بي بي اي قريين انو مدحوينها لا كلمي وهشيس لا غلي هل يا راديو كلمي وريستي اي محمد او صبح صبح كبح ما يو دي جري ما هيشيس او لا غلي ايغارتا ين ليسكو بابينا هي ما ان فهدي فرماجي عيدن وما جوغميو يري ور هدا كور حاج جوغ شرب و هو يري فرماجي فالغر هرسما فهدنا و فهمي كرتين هيا هي دبا عديه ديغا موغو او غلي واي سنتو كو ريجا شخ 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 او كيرسي ها ياري ور وخبا ليدن ما شيغي كرو وركا قر يا بورات كلا دحدينه حاج موسى و هو يري يا مدربيان هشيس لا غلا دلكان 8 فبراير مدحوينه او دنبايسه و خونا كلو سي راعيي فرماجو ماركو مدحوينه هاينا لما كل مجيرين هدا وقتي سي دمادينه او سوقدو marka hawlaantaas u imahayday dadka beenta faafinaya isaga ku qancinayaan haw sheegana war senator muuse waxa kala yiri raisul wasaar roob la xumaantii sama jeecdi ayantaana waxa la sheegsheegay odag sida u tago u soo laabtay inuu isbedelay waxana ii muuqata roob la in damac siyaasadeed galay oo yiri war muuse waxa uu yiri macal roob la aniga isagu ma aanan kulmin haaji muuse been abuurka laga sheegay waxa kamid aha inuu xanuunsan yahay wuxuuna ku jawaabay caafimaadkayga iyo sheedaba allah hay dad warkiis la ku jirama ku warkaas faafihana ilaa san jallan awl bawaa ogaay limbur uid ku tuura calaashiisa ku tusabaa ka wada war xil ninkii sidoo garaa la yiri war war ma haysiine magaalada fulxumooyin badan ba ka dhacaya wax la dhageysan karo iyo wax la maqli karo iyo wax la arki karana ma aha falkii ugu dambeeyayna waa wahay taakee oo laba carur oo si xun loo dilay midkooda lagu arkay ayarka jaamacadaha ee deegaanka Galisbaaley waxaan carurta si loo dilay lagu eedeeyay adeerkood hooyadood qabay war laba maalin ka hor hooyo 12 carruur oo u dhashay ayaa ninkeeri ku dilay degmada Xamar Jajab marka nimay oo u dhaqan xumada iska dhaafa falalkaan oo dhan adinka hormoodo ah war war ma haysiina raisul wasaar Roble qadar isagoo ka yimid aad ogeedeen imaraadka ayuu la kulmay aryaanaha anigu waa yaabay qadar iyo imaraad miyaan u dhaxay hayna war Musafeeni wuxuu yiri qaraaxyadii Uganda ka dhaxay Soomaaliya Kenya laga soo baabulay war Big Brother Cali Ahmed wuxuu yiri kihre waa ka dhay dulkay qabsadana laga bixiyay inta hartay macal maqalana waa ka sifayay in la hawiyo maqalays ka dhaafe araganaha ka sifayo qornayo waxa la yiri amaanada cirka loo bandhigay aradka sheekho we amar baana lagu siiyay culus inay ilaashaan haday hoofin waayaan ciqaab inay iimaaneyso markii ay ogaadeen alla ay u ashtakoodeen aadana marka qaatay oo aad u jaahila wargambaasa waxa la yiri amarkii ilaahay markuu oofin kari waayo aqira dambaysana shakhsigu uurka gelin waayo inta kale ka adag baa la yiri ruux ardaali ahmedow aniguna waxaan leeyahay asalkeera maanada arlabayo samada iyo buurahan
kaakiman alla wuxuu ku booriyay bal inay ilaalsan hal walba baba ho ma awoodo baa yiri insaana juhulahe aqbal iyo gudoon baa ku afmeeray xadid warnabayo asalka iyo duntoodana qana oo siyaasiyaha ololaha markii ay wadaan ay xilku u muuqdo isma oo gaafkood iyo waxay uurka ku hayaane maxay noo ajarayaan dulmi wa ayatin male war maxaa laga ajarayaa maamanaad u dhiibatay war xilku waa amaanay waxa la yiri amaanoy ku bixi waayay abaalow ku gudi waayay aqoonay ku bogan waayay warinka suureerinaya soo horan looma oran amaanada ilaahay noqon kumaan ilaawine noqon kumaan ilaawine noqon kumaan ilaawine gaboosa waxaad ka tagtay amiin allahayo amin allahayo amin allahayo waatay daawadeelintaasi waxa ay noogu dhann war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idin kaga imaanayay studiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi warkana waxa soo jeedinaya anigoo ah Awes Maxamed Nuur Awes Fudey daawadeel cid uu seega warkayna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-ka iyo sidoo kale website-kayna kalsantv.com tan intaan marka dib u kulmi doono waa bahda Kalsan TV oo idin ku dhaafaysa intaas iyo nabadgelyo. Muhiima dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow waxaa looga siinayaa inta tor Cali Muxuu Awes oo ah dhaqtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud xanuunada uurka jirta xanuunada haweenka iyo neerfaha uu ka howlgalay xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho dhaqtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garoowe dadka doonaya la kulanka dhaqtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Boondheere dhabarka dambe ee wasaaradda boosta isgaarsiinta waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xarunteeda International Hospital and General Clinic Muqdisho ilaa hadda laba bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garoowe alxamdulillaah ilaahay wax badan ayaa la soo kulmiyay dad badanna ilaahay gacantayna dawa ayuu ilaahay ugu daray waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman muddadaas cayimanna waa ku idin sheegi karaa ilaa 15ka bisha 12aad bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro isbitaalkeena ku yaala Nairobi asna International Hospital iraado ayaan soo xirig jari doonaa hadduu Alla idmo wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xadhiidan taleefannada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.